السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاد بعد أمها سنتين أرقى عنك سلامة يا أمد الصومالية ملك السئيجو أنو إذا جي سنيسو وحانو أمها دعين هي ولالك وعسو من ميشا حاجي قول وهذه وليسن ويو هاد أنو فرح صنعي أنو ما أنت وريها حاجي قول أن لجوغي أصحابتي وحان إذن رجينا يا قول يهر مر halka aad wax kaga tirtiin umada Soomaaliyeed wacyi gelintooda aad iyo aad ayaan ugu kugu hambalyeynaa sida wanaagsan ee markaasi aad noo ogolaatay inaad barnaamijka naga qayb gasho saaxiib wareysa aan ku weydiinayo waxay tahay Axmed Naajib Ruux aad noo warantaa maadaama aad tahay aasaasayaashii fanka Soomaaliyeed isla markaana waa ya aragnimo dheer u leh fanka Soomaaliyeed ay waxaan rabaa balinaa wax ka weydiiyo Allaah uu naxariistay abwaankii weynaa caanka Maxamed Cali Kaariye oo runtii isagu kamid ahaa fanaaniintii hubalada waabari safka hore kaga jiray isla markaana ka soo noqday mas-uuliyiintii fanka Soomaaliyeed. Haddaad iga horeysato walaalkay saaxiibkayga oo muddo badan isu soo shaqaynay Maxamed Cali Abwaan Maxamed Cali Kaariye ilaahay ha u naxariistay, anigu waxaan la kulmay Maxamed Cali Kaariye markii waabari nalaga dhigay waabariga qaranka markaan tiyaatarka China noo dhiseen hortii waxaan idaacadan ka shaqeyn jirnay intaan kacaanka dhalan aniga idaacadan dhexdii labadii lay qoray. Marka ka bacdi markuu kacaanka dhashay ayaa waxaa la isku keenay fanaaniinta inta xoogga dalka iyo inta kale fanaaniin oo heesa hirgareen sameynay tartan baan sameynay intii wanaagsan kooxaha kalena waa ka soo xunay wixii baanka booliiska muusiga tumaayeen waa isku keenay iyo koox folklor baan sameynay ciyaartooy ah koox waaberi baan anugu magacaabay ee qaranka ee oo ka kooban kooxdaas ciyaarta hidaha iyo dhaqanka qolada ciyaareysa, qolana heesaaga ah iyo qolana hees iyo jiraaga ah. Marka Maxamed Cali Kaariye Allaah uu naxariistay wuxuu ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed buu horta ka tirsanaa, aanu wareeraya ayaa la keenay waaberi qaranka isaga iyo Cusmaan Askari iyo dad badan adiga ma aragti. Marka wuxuu noqday Maxamed Cali Kaariye ragga markii dad noo yimaado rabaan inay heesaan ama heesa hirgalay ama barnaamij riwaayado la sameynayo wuxuu ku jiray guddiga ayuu madax u ahaa oo eegayay erayada riwaayadu ku jiraan iyo heesaha mirahooda aan deerqaaf ku jirin. Deerqaaf baa laga ilaalinayay xuruufta isaga iyo Cusmaan Askari iyo Xuseen Faarax iyo guddi waxay ahaayeen asaa madax u ahaa inay baaraan erayada riwaayadaha lagu sameynayay waxaa faafree baa dhihi jiray wax ka baxsan asluubta iyo wax ka baxsan siyaasadda wax u dhimaysa iyo wax u baxsan midnimada wax u dhimaysa halkaasay ka eegi jireen ama ahaada hees wadani ama ahaada riwaayad ama ahaada hees jaceyl xagga deerqaafka ayuu ka asaa markuu isaga soo ay soo gudbiyaan asaga iyo abwaaniinta kale oo asaga madax u ahay waxaa la keenaa marka anakaan oo la keenaa dadka laxanta sameynay laxamiinta anaka laxanaan samayn jirin ninkan dadka laxamiistaan ahayn iyo muusikadan tumi jirin saasay ahayd qeybna waxay ahayd cayaartooyda waxaa markaas folkloorka xukumi jireen Singub saaxiibkay waan salaamaya Singub iyo Axmed Cabdigashaan iyo ragba madaxa u ahaayeen ayaarta ha marka asaga saas buu ahaa Maxamed Cali Kaariye ilaa burburka ka dhacay waasina shaqeyn jirnay wa hagaag maadaama labada kooxood la isku daray kooxdii markaas xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxdii Raadi Muqdisho la isku daray magaca waaberi ma aqaano inay sax tahay in runtay waxaan maqlay isaga ayaa magacaasi alifay arintaa sax miya asagii abwaaniinta anigu waxaynu la keenay igu waaberi baana dhiraya qaranka Soomaaliyeed ayaa la idii keenay asaane hogaaminaya kooxdaas oo abwaaniinta waa gartay Maxamed Cali Kaariye waxa uu ka mid yahay abwaaniinta aan iyaga aan laga haynin taariikh dheer oo qoran ama wareysiyo markaasi ballaaran uu bixiyey. Waxaa jirta baladii aad markaasi aad markii la isku keen daray bal kaalinta markaasi uu kaga jiray hubalada waaberi haddii aad wax ka xuso riwaayadaha oon samay jirnay munaasabadaha Oktoobar oo kale kowda Luulyo oo kale maalintii dhalinyarada leegada asaaska leegada iyo maalintii haddii dibadaha loo baxaayo heesa la geynayo ragga miraha sameynayo buu ahaa
asaga iyo saaxiibisa iskaashan jireen asaasoo sax jiray marka wuxuu ahaa jiray heesihii oo qaranka oo munaasabada ya iyo heesihii hanti wadaaga markii hanti wadaaga la noqday heesaas hanti wadaaga ah iyo nabadaynta markii wax jiro heesan nabad dhaqdhaqa qaaday xataa marka dambe guubaabada markii burburka dhacay xataa waxaa asiga iyo aniga iyo maxamuud diirshinadihii jiray iyo waxaa duminaye sidee dib loogu dhisaa ruwaydaas waagaag waan kusoo noqon doonaa bal marka haddaba aad eegto maxamed cali kaariye dhanka riwaayadahana aad buu waxaweeye u riwaayad badnaa ruwaayad waa badnaa ruwaayadiisa asaga ruwaayad keeni jiray oo dadka xafidsii jiray meeqa ruwaayad uu sameeyey maxaa ka mid aad ka xasuutaa wallaahina waa wax badan adi yani maragta waa gartay marka haddaba aad eegto shakhsiyadda maxamed cali kaariye maxaad ku sifayn lahayd wallaahi maxamed akaa nin wuxuu ahaa oo ma aragti dabeecaddiis haddaad arkeysa waa yaabaysaa cid weligiis cid ma xamanaayo cid wax ka sheegaayo ma arkeysid walaal meena wax afkiisi yacni nin wuxuu ahaa dhan kastaba oo yacni asaan ku daynabo sharafta iyo mudnaantaba dadkii lagu dayda buu ka mid yahay waa gartay waxaa la yidhahdaa marka abwaaninta lakala qeybqeybinayo abwaan walba sibaa waxa weeye ayuu astaamo kula habale isaga abwaanka jacaylka inta badan lagu magacaaba arintaas ma la qabtaadu maya wallahi abwaanka yani nin kastaba abwaan iyo qofsaba jacaylka waa dhankiisa uu ka wadaa yani waxaan ugu ceebaale weligay kuma arkin jacaylkan waa sameyn jiray isaga xagga wadanigna waa sameyn wax la arko waa ku jiray yani fanfang annagoo dhanba saas ahayn dhinacii jaraa ceelkan waa ku jirnay laakiin hadda soddonkan sana aniga axmed naaji waan dhaafay wax jaceyl dhiiraa guubaabintii ummadda soomaaliyeedaan wadaa iyo wacyigelinta iyo nabadda ayaan ka shaqeeyaayo ummadda sidii hore inay ku soo noqoto oo duco unbaan haynaa waan u duceynaynaa haddana guul baan u rajeynaynaa insha allahu tacaala waa gartay bal marka laga tago maxamed cali kaariye midhasamaynta maxaa kaloo markaasi aa ku taqaanay ma ka qaybgeli jiray maaha nin majaajilisto ruwaayada waxaweye qaybka may ruwaayadaa kama qaybgelaynin wuu sameynayo laakiin madax buu ahaa mas-uuliyada inta badan waxaa saaray asaga alifiya la dhihi jiray ninka alifaya ka weyn waxa ninka jiraaya maxamed cali kaali nin naga dambeeya u ahaa ruwaayadda waana jiraaya mar makii loo baahdo kaalin ha oo wadaniida laakiin wadaniida marka isaga waxaa leedahay waxaa saaraa culayskii mas-uuliyadda mas-uuliyadda ha wuxuu ahaa maareya ninka ku xiga buu ahaa ku-xigeenka maareya teatrka sanad ka hedna sanadkii canka oo dhashay markii kacankaiisagelay nin ilaah oo cornel ayaa xukumi jiray allahu naxariiste kadibna waxaa cabdixaajiga hadda oo golaha sare baarlamaanka madax ka ah ayuu loo dhiibay cabdixaaji saaxiibkaayna nin wanaagsan waay cabdixaaj oo hadda golaha sare asaa ku xigay kaariyaa ku xigay waan gartay isaga maxaan ka xusi karaa oon tusaale usoo qaadan karaa heesihii wallahi heesihii wax markaan tii dambe oon sameynay ethoobiya oo shirkii oo 1992 oo heshiis soomaalida wada heshiisinayay ayaan ethoobiya nalaga wacay unadaa na wacday oo soomaaliya heshiiskeedii halkaas lagu qabanayay nabadeynta markii oo kacaanka burburay 1992 hees ayuu ii dhiibay waxaas heesa adoo gurigaaga dumay geddeed u dhistaa lahayn walle gabalaaxsan doqonow galaad maran baad siddaa adoo ku waaban geed waatu gobolkaa dhacaayo isgabel looma galo abaale soomaaliya garo inta waxaa qaadi anaa laxniga sameeyey hiba nuuran u dhiibay haddaad ku aragtid hadda ma aragtid waa 1992 hiba qaadiy adoo gurigaaga dumay geddeed u dhisaa lahayn walle gabalaaxsan doqon garaad maran baad siddaa adoo ku waaban geed waatu gobolkaa dhacaa isgabal looma gale abaale soomaalay garo
heesaad qeyr badan ba hayd taas wiidiibay waxaanu ciyaarinaa dhigistayaasha heestaasi aad u soo xushay oo kamid ah